assalaamu caleykum waraxmatullaahi wabarakaatu kusoo dhawaada kanaalka barasho waxaan maanta idiin soo gudbinaynaa qiso ka hadlaysa malaha xun waxayna ku bilaabanaysaa sida tan nin shaqaale oo maskiin ah ayaa u shaqayn jiray mid ka mid ah kuwa ugu caansan uguna taajirsan magaaladii uu ku noolaa waxaa caado u ahayd ninkan taajirka ah inuu maalin wal baraaco gaarigiysa raaxada mar kasta oo uu ninkan shaqaalaha ah salaamo ninka taajirka ah ma uusan ka qaadi jirin salaanta maalin maalmaha ah, e ka mid ah ninkii taajirka ahaa wuxuu arkay ninkii maskiinka ahaa ee u shaqaynayay oo qaadanaya kiish shar ay ku jiraan cunto ka soo hartay guriga isaga oo fiirinaya sabuulnimadiisa iyo xaaladiisa aad ku adag darteed ayuu ninkii taajirka ahaa iskaga indhatiray sidii isaga oo aanan waxba arkaynin maalintii xigtay ninkii shaqaalaha ahaa wuxuu helay kiishkii cuntada ahaa oo yaalla isla meeshii laakiin kiishka maanta waxaa ku jirto cunto la diyaariyey kadib ninkii shaqaalaha ahaa ayaa qaatay aad ayuuna u farxay mana uusan isweydiinin meesha uu ka imaaday kiishkan maalin kastana waxa uu heli jiray kiish cunto laga buuxiyey kaas oo ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan baahidii ka jirtay gurigiisa arrintaani ayaa noqotay arrin iska caadi si si e ah ilaa markii dambe xaaskiisii carruurtiisa ay bilaabaan inay weydiiyaan meesha uu ka imaado kiishkan xaaskiisii ayaa tidhi talow waa kuma qofkan aan la arkaynin ee maalin kasta nagu sadaqaysanayo kiishkan cuntada ah laakiin ninkii shaqaalaha ahaa ayaa u ducayn jiray cidda maalin kasta kiishkan meesha u dhigto sidoo kale reerkiisa wuxuu u dardaarmi jiray inay maalin kasta u duceeyaan siday sidaa u ahayd maalinkii dambe wuxuu soo galay gurigii oo la buuxo dabadeedna wuxuu isweydiiya tolow maanta guriga maxaa ka jiro ugu dambayn waxaa u soo baxday in ninkii taajirka ahaa uu dhintay dadkan guriga buuxana ay dhimashadiisa u imaadeen aad ayuuna ugu xumaaday ninkii maskiinka ahaa geeridii ku timaaday ninkii taajirka ahaa dabadeed ninkii maskiinka ahaa ayaa egay halkii la dhigi jiray kiishkii cuntada ahaa mise waxba ma yaallo laakiin ninkii maskiinka ahaa wuxuu u malaynayay in ay raashinkii qaateen dadkii soo booqanayay dhimashadii ninkii taajirka ahaa maalintii xigtay ay uu soo laabtay sidoo kale ma uusan helin kiishkii ninkii maskiinka ahaa iyo reerkiisii ayaa xaaladoodii dhaqaale ka sii dartay kadib ninkii maskiinka ahaa wuxuu go'aansaday inuu weyddiiso ninkii dhintay ee taajirka aha xaaskiisa inay u di kordhiso in mushaarka ama ay u raadiso shaqo kale dabadeed waxa ay ku tidhi iyada oo la yaaban sidee buu mushaarka kuugu filnaan jiray markii hore sababtoo ah waxaad nala joogtay oo aad noo shaqaynaysay muddo laba san ah mana ka cabanin weligaa mushaaryari ee hadda maxaa dhacay sideena wax u jiraan kadib wuxuu uga ki. sheekeeyey sheekadii kiishka kadib waxay weyddiisay muddo intee la eg ah ayaad weysay kiishkii cuntada markaasuu ku yidhi waxaan waayay dhimashadii mudanahayga kadib kadib ninkii maskiinka ahaa ayaa ku baraarugay arrintii wuxuuna is weyddiiyey muxuu kiishkan raashinka ah uu u go'ay markii uu dhintay mudanahayga kadib ninkii maalin kasta kiishka meesha ii dhigi jiray ma wuxuu ahaa mudanahayga laakiin wuxuu soo xasuustay dhaqankiisii weligiisna muusan ku arkin wax xumaan ah marka laga reebo inuusan salaanta ka qaadi jirin oo kaliya kadib xaaskii ninka taajirka ahaa ayaa indheheeda kasoo qubtay ilin waxayna go'aansatay inay dib u biloawdo wixii uu ninkeeda samayn jiray kuwaasoo go-ay markii uu dhintay kadib kadib maskiinkii shaqaalaha ahaa waxaa u bilowday kiishkii raashinka waxaana u keeni jiray wiilkii uu dhalay ninkii taajirka ahaa asagoo ugu sida gacmihiisa kadib ninkii maskiinka ahaa ayaa u mahad celiyey wiilkii yaraa ee u dhalay ninkii taajirka ahaa laakiin wiilka ma uusan u celinin jawaab mar <markala> uqa kale ayuu mahadcelintiisii ku celiyey isaga oo sare u qaadaya codkiisa dabadeedna wiilkii ayaa u jawaabay oo ku yidhi ha u qaadanin in aan ku dhegaysanayo sababtoo ah dhagaha wax safiican ugama maqlo sidii aabbahii oo kale kadib ninkii maskiinka ahaa ayaa ogaaday sababta uu ninkii taajirka ahaa uusan uga radin jirin salaanta taasoo ahayd inuusan dhagaha wax safiican uga maqli jirin dabadeedna ninkii maskiinka ahaa ayaa aad u ooyey asaga oo odhanayo imise qof ayaan maanta ku tuhmaynaa waxaysan ahayn annaga oo aanan wax weydiinin ayaan u fasiranaynaa waxa ay samaynayaan in ay khalad yihiin haddaba waxaa halkaasi inoogu dhammaaday qisadeeni taasoo ka hadleysay malaha xun aad ayay u fududdahay in aad dhagaysato ama ay kusoo gaarta qisadan laakiin waxa adag cibroqaadashadeeda mana wanaagsano malaha xun iyo inaad dadka ka aaminto wax aysan ahayn sababto ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi إن بعض الظن إثم ما لها قاركي يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا ايحب احدكم ان ياكل لحم اخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله ان الله تواب رحيم